in caruurta intaa laaleeg jeel dunida lama xukumo ciyaal intaa laaleeg oo tiniijal ah oo mudaharaaday in iska taga layaada un bahay saddexyaha labaatan hablood oo weliba hablo yaro dhallinyaro caruur badan ayaa jeelka gabiile ugu jira waxaanu leenahay in saddexyo labaatan hablood hal jeel ku xidhnaadaan inay fikirkooda cabbiraan waa wax aad iyo aad u xun awlaadda intaa laaleeg baan xidhanayaa oon jeel ku haysanayaa oo sidii jeel ogaadeen baan samaysanayaa oo weliba intaan magaaladii ka keenay baan gabiil ay ku soo tuurayaa cadaalad ma aha mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid ayaa maanta magaalada gabiil ay ku booqday jeelka weyn ee magaalada gabiil 23kii hablood ee dhowaan xukuumadda soomaaliland ay xidhay isla markaasina waxay ka warbixiyeen waxyaabihii ay goobtaasi ku soo arkeen iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxay yidhaahdeen xabsiga dhexe ayaan booqnay 23 hablood ayaa ku xidhan oo kacdoonkii isbahaysiga loo xidhay 11kii bishii 8aad kolley anigu waxyaabahan la yaabanahay waxaa ka mid ah miyaanay xukuumadda maanta joogtaa sharaf ay shacabkeeda ka leedahay ma jirto saddexyaha labaatan hablood oo weliba hablo yaro dhallinyaro caruur badan ayaa jeelka gabiile ugu jira ma xishoonayaan waxaan leenahay madaxweynaha miyay dad la taliya ay waayeen xukuumadda maanta joogta waxaan leenahay wallaahi markad aan u galnay jiridhaco iyo qiiro ayaa ku qabanaysa hablaha halkaa ku xidhan ee caarka ah waa ceeb wey ku xidhan 16 cisho halkaa daadeer wax macquula maaha waxaan leenahay wax aliyaala waxay xukuumaddan maanta ka xishoonaysaa ma jirto bismi illaahi raxmaan raxiim maanta waxaan ku sugannahay annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid magaalada gebiley xabsiga dhexe gebiley kaasoon ku soo booqannay 23 maxbuus oo ku xidhan sifo cadaalad darro ah 23ka hablood waxaa la soo qabtay oo la soo xidhay 11kii bishii ogos mudaharaadkii salmiga ahaa ay fikirkooda ku cabirayeen muwaadiniinta reer somalilan gaar ahaan isbahaysiga labada xisbi marka koowaad waan cambaaraynaynaa xadhigooda waxaanu leenahay in saddexyo labaatan hablood hal jeel ku xidhnaadaan inay fikirkooda cabbiraan waa wax aad iyo aad u xun wax qarankeena u wanaagsan maaha wax dalkeena u wanaagsan maaha waxaanu leenahay hablaha xorriyadoodii ha loo soo celiyo hablahaasi waa hablo ardaya waa ubixii dalkeenna hablo dhowr iyo toban jira iyo dhowr iyo labaatan jiro ayay u badan yihiin waxaa u socday waxbarashadoodii haddaanu ka xisbiga u cidnahay mar labaad iyo mar saddexaadba waanu cambaaraynaynaa in xadhigoodaasi yahay xadhig sharci daraa bismillaahi raxmaan raxiim maanta waxaan soo eegnay ama aan soo booqannay hablo yaryar oo teenagers ah oo ku xidhan xabsiga dhexe ee gabiiley anigu waxaan moodayay markii hore in ay yihiin dad waaweyn oo muddo kara in la soo xidhay laakiin markaan u tagnay waxaan aragnay hablo yaryar oo agekoodu aad u da-yar oo da-dii iskuullada dhiganaysay ah la soo qaqabtay taasuna waxay ku tusaysaa nin waliba wuxuu dhalay caruur buu leeyahay ma jeclo ciyaalkiisa in saa loo soo qaqabto iyagoon waxba samayn la keeno xabsi magaalada ka fogo ka baxsan magaalada waalidkood in saa looga soo fogeeyo waxay ahayd in hargeysa dhexdeeda lagu hayo haddii meel lagu haynayo aan halka la keenin laakiin waxaa mushkilad ah in caruurta intaa laaleeg jeel dunidaba lama xukumo ciyaal intaa laaleeg oo tiniijal ah oo mudaharaaday in iska taga layaada un bahay laakiin way dhacday arrinkanu waxaan baa anigu u malaynayaa madaxweynaha jabhuuriyadda soomaaliland muuse biixi inaanuba ogeyn ciyaalkan inta laaleeg ee la xidhayn lagu yidhi dad waaweyn baa mala xidhanba mala odagaba looma sheegin baan u malaynayaa mar odaga in dadkan la taliya ama la shaqeeya dee waa inay dadka
dhageystaan oo eegan oo ay si fiican ula taliyaan. Waxaan kala u sheegayaa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, dhaqanka iyaga inoo qaabilsan, bal wasiirka waxaan weydiinaynaa Saleeman Cali, isagaan weydiinayna bal dhaqan ahaan adaa dhaqanka u qaabilsanay, dee dhaqankeenu ma dhigayeen ciyaal intan laaleeg jeelasha lagu hayo? Taas intaasaa kaga baxay. Waxaan leeahay qoladii ururada u qaylinaysay u waalatay in ururo la furo, giddigood wada maagi maayo ragga qaarkii ay u waasheen, ninkii banaayo uu lagu fasaxay waa taa la istuul saaraye, bal ninkii nacas uun baa dhaca, ninkii nacasa uun baa dhaca. Saasaan taana kaga baxayaa. Waxaanu maanta soo booqanay hablihii dhallinyarada ahaa ee la qabqabtay, ee qaar iyagoo waxbarashadoodii ka yimi, qaar iyagoo ka yimi shaqadoodii la wada duubay ee lagu xaraystay jeelka. Anu waxaan qabaaba inaanu muuse sidan sax ku ahayn, sababtoo ah habluu dhalay waa la dhalay. Waxaan uu samaynayo ee cadaalad darrida intaa leeg anigu hooyaanu waan damqanayaa. Waxaan arkay hablaha yaryar qaar baan 15 kuma u buuxin oo 15 jir baa ahayn oo miisaaniyaddii hooyada anaga hayna. Marka waxa weeye anu waxaan isla imika qaranka Soomaalilan hadday inuu nabadooda iyo dalkooda iyo soo jiritaanka uga doonayaan muuse sax ma ahee ha la iska qabto. Soomaalilan iska qabato oo qaranka Soomaalilan dee ha iska qabto. Cadaalad maaha sidani. Awlaadda intaa laaleeg baan xidhanayaa oon jeel ku haysanayaa oo sidii jeel ogaadeen baan samaysanayaa oo weliba intaan magaaladii ka keenay baan gabiil ay ku soo tuurayaa. Cadaalad maaha wax ummadda muuse u rimanaysana maaha. Muuse oo halkaa waad ku gudhay, waad ku arrin weyday. Maxaabiis waxaa la yidhaha dadka waaweyne dembiga gala. Maxaabiis waxaa la yidhaahdaa dadku ku isku qabanayo. Maxaabiis waxaa la yidhaahdaa dadka run ahaantii la odhan karo dee waa dad xabsiga u qalma. Maanta waxaanu soo aragnay hablo yaryar oo aan u qalmin xabsi. Ta khaladka weyna jiraa waxa weeye maalintii Khamiistii 12-kii bishaa la xidhaye maxaa loo keeni waayey maxkamad haddaanay meeshan wax ku duugnayn? Meeshan waxbaa ku duugan, xaalad kale ku jirta. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dadka dirataa waa dad adigun waxaan hayna kugu guuraaya oo kugu duminaayo isla isaga sumcad xumo ha ka qaado, bal waxaad soo eegtaa soo booqataa xabsigii gabiilay, bal dadka ku xidhxidhan dad waaweyn mudaharaad abaabulo yihiin inay dad yaryar yihiin, bal taasoo kale ogow. Marka taasoo kala saarto ayuunbaaba lagula xisaabtami karaa. Annagoo wada dhan maanta madaxdii heer qaran ee xisbiga Ucud waxaan booqanay maxaabiistii ku xidhneed gobolka gabiilay. Run ahaantii marka laga hadlayna meesha waxaan ugu tagnay caruur yaryar oo under age badan, hablo yaryar oo wallaahi qaarna secondary dhigta, qaarna jaamacada dhigta oo waxbarashadoodii halkaa ku waayey. Waxaan aragnay inan iyadana lugta ka jaban iyo inan kaloo xanuunsanaysa oo tabcaan ah oo weli jeelkii ku jirta. Waxaan leeyahay xukuumadda kulmiye, waxaan waa idinku ceeb dad yaroo fikirkooda dhiibanayay, mudaharaadaad ogolaateen, ood warqad noo siiseen oon dhibaato wadan, hablo waxuma dhibaateeyaan ayagu waxna ma geystaan. Marka in ardayda andreshka ah ee secondary-ga dhiganaya maanta, ee jaamacadaha ku jira, ee halkaa waxbarashadooda ku waayeen, wallaahi waa dhibaato sida ugu dhaqsaha badan inay ku soo daayaan. Rabiila Axmed Diriye iyo Anyaanla Ismaaciil, telefishinka CBA magaalada Gabiile.